sidaa og tihiin gobolka sanaag waxaa immika faraba-an ku haya dhuxusha iyo dadka gurta waxaanu mar labaad adkeynaynaa dadkaa dhuxusha ka ganacsada iyo kuwa e wakiilada u ah ee ajanada u ah ee jooga tuulooyinka ku sugan iyo gaadiidka fududeeya arintaa in laga waantoobaabaanu u diraynaa marka koowaad marka labaad waxaanu adkaynaynaa oo maanta go-aankaygan guddi nabadgelye ahaan uu yahay arintaa ciddi walboo lagu soo qabto haddii aanu hore u baacsan jirnay awal dhuxusha iyo ka ka ganacsada waxaa noo weheliye wakiiladana waanu baacsanaynaa baadhis baannu gelinaynaa insha allah bismi illahilkariim tallaabo adag oo aanay mahadinna waa laga qaadi doonaa haddii ilaahay idmo waxaan hambalyo u dirayaa howlgalladii fulintahayd ee deegaanada degmooyinka gar adag iyo cilaafu inay ka sameeyeen deegaanada xanig shalay toole ee lagu <laughs> gubay dhuxusha aadka u firaha badan sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynayaa baaqaa ku aadan soolgaryo goof inta ku gadaaman ee xaalufinta aadka a laga wado iyadana insha allah il gaaran ku hayna tallaabo cadna waa ka qaadayn hadii la haydmo qodobka labaad ee isagana ta'kiidinta maanta ah ee go-aanku ka soo baxay waxaa weeye waxaynugu baryahan dambe u jeednay in cawskii la rarayo oo berbera oo galbeed ah iyo boosaaso oo bari inaga xigta labadaba loo raro arintaas maanta laga bilaabo gobolka waa mamnuuc geedaha lama rarayo ganacsigooduna xalaal maaha maanta laga bilaabo inshaa allah bismi llaahi ilkariim waxaanuna ciidamada faraynaa inay ciddii ka ganacsanaysa iyo ciddii ee maxaanku rahdaa fududaynaysaba inay arintaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaato maanta laga bilaabana aan la ogolayn dhammaan ahaday istab tahay iyo haday istaana tahay iyo haddiiay kirayste iyo kiraystayaal haday tahayba y gaar ahaan degmada ceerigaabo coonkeeda magaalada ceerigaabo gudaheeda iyo coonkeedaba soo guurto aada u tiro badan oo ka yimi meelo fogfog soo guurtooyinkaas oo culays badanna ku haya degmada sidoo kale dadkii maatada ahaa ee jilicsanaa oo lagaga soo hayaamay tuulooyinka oo oomane biyala-aani haysato waxaanu guddida taakuleynta heer qaran ogeysiinaynaa ama ku wargelinaynaa in arin biyola-aan oo baahsani ka jirto tuulooyinkii laga soo hayaamay sidoo kale dadka soo guurtada laftooduna ay ku adagtahay biyaha iyo ceelka inay tagaan